koranta hilibka. Hilibka ayadana hilibka dadka inta badan isticmaalaan, hilibku waa qalqalina. Waxyaabahan oo dadka maqaayad isticmaala kalaan kalka iska cunayaan iyo raashinka hilibka lagu kari waxaas iska normal caadi ah. Laakiin hilibka la caadi qof u muraada markuu sameynayo oo usoo jeesto inuu maanta hilib inuu hilib cuno ama quraansaar ahaato ama aroos ahaato markay noqoto ama iskiis inuu hilib aan u baahdo oo suuqa tago soo karsado oo karsado taasa marka labaas kala qaadna tan oo marka focuska waxaan saarayna oo hilibka weyn qofka cunaya ama arasa ku cuno ama quraansaara ku cuno ama ku cuno ama goonihiisa usoo gato taas marka dheefshiidka ayay hilibka wuxuu ku yahay caqabad ku yahay laakiin waa inaa space u sameysaa caafimaad ahaan waxaan wanaagsan qofka cuno hilibka marka hilibka cunto 8 saacadood kadib after 8 hours leena wax cunto maana ka horna wax cunto maaha sababtoo ah hilibka dheefshiidka inuu shiido waqti badan uu qaadanaa waqti badan ayuu qaadanaa marka inaad makiinad lagu shubo wax ka culus wax ka culus lagu shubo noqoto marka waxaa wanaagsan hilibka hilibka iska laaf ma dhahno hilibka cun laakiin waxaa sameynaysaa 8 saacadood kadib xitaa markii la cunayo xaddi yar in laga qaado in laga isticmaalo in kugu filinaa cuntada oo wixii hilib waxaa dhan hilib inaad kaliya kac laga maro rag badan waxaan aqaanaa iyo dad badan oo yiraahda intii aan bariis ka buuxi lahay hilib ka buuxi marka caqabad badanaa ka imaanaysa laakiin waxaa lagu xalin karaa 8 saacadood lagu sii adiga 10 waa ka dhigan kartaa mar walba inuu ku taxay ninkii hilibkaas cunay hilib badan cuna af suxuur ma baa suxuur iyo cashin uusan taabanin laakiin wixii cabitaanna uu cabi karo iyo waxaas uu isticmaali karaa laakiin waxaan kula talinayaa inuusan 8 saacadood ka badan maana ka yar uusan wax kale cunin inta badan soomaalida qodbusi u yaqaanay dadka dad maaragtaa daaco qurnaa hayo kaleeto ama ku dacana wax dareemaa waxaa keena dheefshiidkii aa keenaya marka waxaa wanaagsan inaad wax kala cunin dad badan marka inaysan cilmi la-aan u geysaa macquul eh ay ka faa'iidaysan doonaan laakiin talada ugu wanaagsan waxay tahay inay waqti badan u dhexaysiyaan hadduu qofkii maanta ku casheeyo kaleeto inuusan suxuuran xilligaas aan isku arko maxaa samayn karaa doctor daaco qurunka xilligan qofku isku arko samayn karaa dadka inta badan waxay isticmaalaan ashita isticmaalayaan isticmaalayaan inaad iska badiso horta ma wanaagsano laakiin hadday noqoto oo jans maanta janska mar dambe kusoo maray ahaana u faa'iidaysatid waa exercise inaad samayso o kaleeto shaah oo kaleeto oo sokorta ku yartahay oo inaad aada u isticmaasho inaad wanaagsan tahay iyo exercise-ka iyo waxaasoo ku bixin kartaa laakiin waxaa ku taxadirtaa inaad isticmaashid saacado badan udhexeysiis ilaamise saacado jirkiga ku jiri karaa aniga dheefshiidkii ka dareemi karaa dheefshiidka bis xilliga shiiditaanka iyo hadday 8 saac qaadato adiga 8 kaleeto ama 4 saacadoo kaleeto waxba ma u baahnid waa kuegi filan tahay haddaa maanta hilib ku afurtid beri waa ku soomi kartaa ma dareemeysa wax baahi ah okay waxaan rabaa gabagabadii aan isla soo gaarnay annaga jirka qofka markuu soomeeyaha maxaa ku dhacaya jirka wuxuu u bartay inuu wax walba iska cuno oo furfulno wax walba isticmaal jira laakiin hadda waa laga xadiday oo waxaa la yidhi 12 saacadood waxaa cunto 12 saacadood aad baxnaataa inkastoo ay jiraan waddamo kaleeto naga badanba naga badan ay jiraan hal saaca kuwa furan ayga ha marka hadda soomaalida kale waxaa u badan madax anag wale maxaa kugu dhaca markay tahay kule shaahay ahay marka waxyaabaha adapted laga dhigtaa jiro oo qofkii marka inta badan marka caqabadihii ka jiray 12 saacadood horo waxaa lagu xalin karaa 2 saacadood dambo qofkii markuu afuro shaahu ka bilaabo wuxuu kuleeyahy marka maanta dhib baa ka imaanaya kuley niidiisa iyo waxaa ku jirto in shaahaas maahane us waxba kalaka maqnayn afraxta mun baynu kuley shaah bisa u baahnaa marka qofna biyuhu kaleeto qubasi waayo laakiin inta badan soomaalidu waxay sameeyaan shaaha iyo qaxwada iyo waxyaalaas aada focus ku saaraan ay wadaan marka waa inay waqtigooda ay soo gudbistaan ay inta u bedistaan inta badan ay isticmaalaan vegetablesska ina isticmaala ama qudaarta nooc walba ay heli karaan inay u isticmaalaan biyo badan aada u cadaan maadaama biyihii oo la leeyahay keliyihii ay u fiican yihiin oo ay aada wanaag ugu wanaagsanyihiin qabow inaysan ahaan biyaha inaysan qabow ahaan qabow normal caadi waa laakiin qabow zaa-id inaysan ahaanin oo qofkii waxyeelaynayo kaleeto hadda inta badan qofka markuu oo dad waxaa jira markuu kula sheekaysanayo kaleeto afkiisa kale aa ka dareemeysid waxyaala oo kaleeto isleeda qofka ama cadaystami isleeda kaleeto marka qofkaasoo kaleeto caafimaad dar nadaafad dara iyo caafimaad dar labada ka imaada marka caafimaad ahaan markii la yidhaahdo
iyo nadaafad ahaan miga dadka inta badan waxay fiinaa nadaafad ahaan walaal ma cadaystamiya fiisa ugu leen marka qofkina ku dintid ma caafimaad ahaan qofkasina uu jiraya macquula gudaha waxa ka jiraan marka taas gudaha waxay sababi kartaa ay keen kartaa een waxyaabaha kulul isticmaalisoo kaleeto waxyaabaha kulul isticmaalisid waxay dhaawac u geysanayaan een throat-ka wax u geysanayaan runtii waxyaalahaas een oo nabarada inay ku yeeshaan ama caabuq gudaha ka dhashaa macquula marka qofku kulul qabowgana obesity ku leeyso kale toban sida kulaylka uu wax yeelayo ay qabowgana wax yeelana waa daswaa quman iyo waxa uu kacay marka waxa wanaagsan inaad qabow badan isticmaal kulayl badan oo qayrul umuur oo sidha si fiican dad badan waxaa jira koobka shaaha ku cabin ma dhaqi kartid kulayl dartiis marka waa dadka saxaad talna waa arki soomaali leeyahay bikiri biyaha gel iyo qarxile uu leegsoo uu leeyahay marka aad wax wanaagsan maaha marka jirki waxa ku dhaca wada jirki waxyaabaha oo qalqalka isugu jirka waxyaabaha qalqalka geli kamid tahay oo qofkii maadan soonaayo kaleeto biyo badan hadduu cabo oo qabow ah waxyaabaha qalqalka jirka geli oo isbeddel badan ku keenaya ayaa kamid tahay iyo cuntooyinka culus oo la qaato qof aa hal mar biyo cabo wixii ka xagga dhan raashinoo cunaa kaleeto waxay keenaysaa qofka inuu aysana burburin badan oo ku yimaado marka waxaa arkaysaa doctor marka qaar ma dhacda qofka baahi darteed inuu la dhidid may baahi dartad qofka ma dhidi karo haddaysan oo problem kale ama xanuun kale uusan jirin waxay dadad laakiin dad badan arkaysa in u dhidida marka raashin cunaan oo kaleeto qof shaqsi baahan arkaysaa hurda kasoo kacay oo dhididay marka qaar marka waxay kuleeyihiin faadkeygii baa lii burburinayay ha ma qayn karto laakiin inta badan markii obsidaan loo isticmaalo raashinka qof cuno shaaha kale markuu qof isticmaalo dhidid bana ka imaanaya markaas ugu dhididkiisa jirkii u imaanaya qof markuu raashinka cuno kaleeto oo dhidido kaleeto waa macquul laakiin baahi ma marka afuraan saaid u dhidida jiri marka afuraan kaa jirkooda u baahnay maanta ma wada xirnayso marka cuno isafuraafimaad inta badan caafimaad haddaysan meesha kulaal ahayn oosan wax ku cunaya qofka qofka meesha wax ku cunaya kulaylkan way keeni kartaa inlaakiin meel qofaan aan jirin meel kulaal aanan jirin aan jiraan oo dhidida ugu jiraan ugu dambeynta doctor talada aad udiraysay iyo life stylka oo maaragtay cunada aadn talada aan ujeedina waxay tahay maadaama ramadaan lagu jiro inay dadka ay ka fikiraan waxyaabaha laga rabo waxyaabaha laga rabo waxay tahay ugu yaraan maalintii hal jeer ama laba jeer waa inaad saxarataa alla 24 saacadood waa hal mar ama laba jeer kamid inaad saxarotid ugu yaraan 2 liter iyo ama 3 liter haddaad cabi kartid biyaha inaad gaarsiisid inkastoo biyaha dadka aysan gaarsiin si dartiis dib u qaadatid waxaan kaa laaa marka biyahaas oo aan kuleeyahay isticmaal 2 liter ugu yaraan hadda maadaama ramadaan uu yahay oo 12 saac bis aan haysano 1 liter iyo bar ama 2 liter ay kaaga filan tahay meeshii 3 liter isticmaal jirtay marka waxaa loo baahan yahay inaad isticmaashid hal marna ma u isticmaalist oo mar walba inaad wax yar ka cabsid laakiin ha xisaabinin cabitaanada kale qaraha iyo ismarmuutada iyo babaayga isticmaalaysa 3 liter iyo 2 liter ku darin oo biyaha caadiga mar walba muhiima inaad cabsid waa ognahay shaaha iyo caanaha iyo waxyaabaha aan cabin oo dhan inay yihiin waxyaaba biyaha ay yihiin laakiin biyaha caadiga mar walba si keliyahaada inay shaqeeyaan inta badan caafiga qof waxa arkaysaa ku dhahay ani caafi dacaa calooshayda ma soconaysa calooshayda marka waxaa qofkaasoo kale usoo jeedinaa tale ahaan inuu sameeyo tubadii iyo cafi isku darsado inkastoo biyahan ay biyo filtresan ay yihiin anaan yihiin caafimaadahan waa qof laakiin caqabad ka dhalinaysa uu asaga problem ku qabo inuu isku darsado maxsito ka dhiga si asagana niidiisii iyo saamax uu noqoto oo wax uu sameeyo marka tan biyaha waa taasaa midda saxradana waa taasaa oo qofkii inuu ka fikiro maanta saxaruun waa inuu problem jiro oo ogaado waxa laga yaaba maxaa maanta atleast waa hal maalin inaad saxarotid ma saxaron maxaa jira inaad la saxanto ogow systemka oo dhanna waa calooshaada haddee mar calooshaada problem ka jiro wax walba kugu imaana inaa madaxa ku xanuun inaa wareetid inaa wax walba kugu dhacno waxaa keenaya caloosha fadhiso marka caloosha mar walba inaad dhaqaajisid oo aad ku dhaqaajisid waxyaalaha naturaalka ah sidee waxyaabaha aad heli kartid inaad ku dhaqaajisid oo aadan daawo ahayn treatmentiga waxyaaba badan usoo dejinaa laakiin waxaa wanaagsan inaad waxyaabaha kale isticmaashid inaad exercise samaysid ugu yaraan 40 daqiiqo inaad exercise samaysid 24 saac adoo heli kara marka orodbaamsocodbaaa u jilciyo meel yar qolka dhexdiisa waa ku samaysan kartaa banaanka inaad soo orodba samayn kartaa 40 daqiiqa laga rabaa inaad boosha aad samaysid afarka kadib
marka afurt ina hor ka ordid ma marka nasiinta afurka kugu day kadib een access code hadii taraabixdu ku tago kaleeto way ka qayb ka qaadanaysa oo ee movement ya maanta sameeyaysa waan cibaadaysanaysa xafadahana way wanaagsan tahay ayayna taas muhiim waay mar qof walba waxaan kula talinaa inuu talaabooyinkan oo taladaana inuu qaato inuu access sameeyo afar daqiiqo haddii ka badsan karaa ka badsado haddii san ka badsan karaa afar daqiiqo inuu geeyo da' walba ha jiro qofkaas daa walba ha jiro haweenaad ha yaraad waa in laga rabaa inuu sameeyo access aruurta hore haduu samayn karo hadduu samayn karo haweenka haduu samayn karo inuu sameeyo cabitaanka biyaha badsado calooshana mar walba uu ka shaqeeyo oo inay shaqayso ay mar walba ay samayso taasaan usoo jeedinaa insha allah odahay taawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigaan la yeelnayay doctor maxamed xuseen axmed oo bulshada ay u garan ogtahay doctor gurey oo doctorku waxa uu horey u diyaariyey darajada labaad ee jaamacadda ramadaanka iyo cunooyinka ayaan ka wareysanaynay doctore aad baan kugu mahadcelinaynaa waqtigaadina hortatani barnaamijkan lacag intaa kulmayno daawadayaal ramadaan kariim premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier